kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiisa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog maxaa ka jira in ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre laga celiyay garoonka diyaaradaha aadan cadde islamarkaasina ciidamadii uu asiga tababaray ay ka celiyeen si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay idaacadaha muqdisho ayaa saaka tabiyey in ra-iisul wasaare xasan cali kheyre aan la ogeyn inuu u duulayay ama dalka dibaddiisa u duulayay ama uu la kulmayay warar qaar ayaa sheegaya inuu la kulmayay beesha caalamka si kastaba ha ahaatee siyaasi caan ah ayaa asigana bannaanka soo dhigay in ra-iisul wasaare xasan cali kheyre garoonka laga celiyey waa ciidamadii oo saddex sano iyo bar soo tababaraya kuna faanayay dadka kalena u adeegsan jiray ayaa asiga maanta is-hortaag u sameeyey ama isbaara u dhigtay ayuu yidhi siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada dhuusamareeba lagu soo dhoweynaya ayaa sheegay in weli dowladda soomaaliya ay waddo tacadiyada ay ku hayso siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii hore ee ka aragti duwan iminka islamarkaasina aan ka mid ahayn nabad iyo nolol cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa khudbaddiisa ku sheegay in shalay garoonka diyaaradaha aadan cadde laga celiyey ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre kadib markii ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya waa ciidamadii uu gacantiisa ku tababaray islamarkaasina u adeegsan jiray xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur naftigiisa u adeegsaday hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ma shaacin halka uu kusii jeeday kheyre balse wuxuu tilmaamay in loo adeegsaday ciidamadii uu dhisayay saddexda sano ee uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa idaacadaha magaalada muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre laba meel uu u socday in uu la kulmo beesha caalamka iyo inuu dalka dibaddiisa ka dhoofo labadaasi mid ayaana la ogeyn hase ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa sida rasmiga ahi socdaalkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo hadalkiis sii wata ayaa yidhi maantana waxaa la ii sheegay in wasiirada galmudug ka yimid muqdisho eraboorkii lagu celiyey ra-iisul wasaarihii ninkii ahaan jirayna isbaaro loo dhigtay xasan cali kheyre ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadooda rasmiga ahi waxay tahay amniga shaqada waxay tahay inaad dowladnimada dhowrto shaqada waxay tahay inaad dastuurka ilaaliso oo hub loo dhiibo mooryaanka wuxuu ka bedelan yahay malahan haddii qofkii la rabo loo isticmaali karo mooryaan wuxuu ka bedelan yahay malahan ayuu yidhi ciidankaasi ciidanka waxaa loogu talagalay inay ammaanka ilaaliyaan islamarkaasina siyaasadda ay bannaanka ka istaagaan ayuu hadalkiisa sii raaciyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee calansida media ma xaqiijin karto wararka uu shaaciyey siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya oo xiriiro kala duwan lala sameeyey ay ka gaabsadeen arrintaasi inay ka hadlaan falkaasi la sheegay in lagula kacay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro xaalad cakiran iyo marxalad kala guur ahi oo la isku diyaarinayo doorashada dalka ka dhacaysa 2020-2021 islamarkaasina laysku hor fadhiyo sidii lagu heshiin lahaa si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxa uu yidhi ra-iisul wasaarihii ciidamadii oo soo dhisay maanta isbaaro ayay u dhigteen birina waxa ay sugaysaa farmaajo iyo fahad yaasiin haddii xilalka ee lagala wareego waxaa hubaal ahi iyagana inay garoonka ka celin doonaan dhinaca kale madaxweynaha kenya uhuru oo laga dalbaday inuu taageero weydiisto farmaajo kadib go-aankii kasoo baxay maxkamadda dowladda federaalka soomaaliya kenya ayaa ka mid ah dalalka oo la degay musuqmaasuqa xooggan waxaana hay-adaha dalkaasi ku badan wax isdabamarinta sida marar badan wariyeen warbaahinta gudaha dalkaasi iyo tan caalamkaba john muto oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka kenya ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay qaaddo tallaabo la mid ahi tan ay qaaday maxkamadda gobolka banaadir oo xukuntay agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka soomaaliya oo lagu helay inay musuqmaasuq xooggan dhaqaalaha caabuqa 19 ay jabsadeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kenya lagana soo doortay magaalada naifasha ayaa ka dalbaday madaxweyne uhuru kenyatta inuu taageero weydiisto madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo si uu uga caawiyo arrintaasi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray soomaaliya ay bartay kenya sida loo xiro loona maxkamadeeyo dadka sameeya musuqmaasuqa dowladda ka mid ahi soomaaliya waxayna tusisay sida loo xiro loona maxkamadeeyo dadka musuqmaasuqa ee xaday dhaqaalaha caabuqa 19 madaxweynaha waa in uu ka codsadaa soomaaliya kaalmo ku saabsan arrintaani mudana madaxweyne waanu ognahay in aadan halkan iska joogin waxaad u joogtaa kenya hadda waa in aad la hadashaa madaxweynaha soomaaliya si uu kaaga caawiyo arrintani ayuu yidhi john sababta ay xilligani taageerada ugu baahan yihiin soomaaliya ayuu ku sheegay inay tahay tusaalaha wanaagsan ee lagula macaamili karo dadka sameeya musuqmaasuqa maadaama hay-adaha
dalka Kenya ay ku fashilmeen inay baaraan soona xiraan dadkaasi. Hay'adaheena waxay ku fashilmeen in ay baaraan ama soo xiraan dembiilayaasha. Tanina waa sababta aan u sheegayo in aan u baahannahay aan ka helno Soomaaliya oo na tusisay tusaale wanaagsan oo lagu macaamili karo tuugada deeqda caabuqa 19 jabsatay, ayuu sii raaciyey. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Soomaaliya ay xukun adag ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu helay inay musuqmaasuq xooggan ay gargaarka iyo dhaqaalaha loogu talagalay caabuqa 19 ay dhaceen, tallaabadaas oo lagu bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Xog xasaasi ah madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku soo wajahan maalinta Sabtida, isla markaasina shir xasaasi ah ayaa halkaasi ka furmi doona garoonka Adancada ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo wada dhan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda xubnaha ka ah maamul goboleedyada dhammaantood ayaa halkaasi isugu imaan doona. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ahi oo looga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland toddobaadka soo socda maalinta Sabtida ah ay tagi doonaan magaalada Muqdisho, halkaasina uu mar kale ka furmi doono wareeg kale oo ah shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ahi. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa horaantii toddobaadkii si wadajir ahay u caddeeyey in ayn qayb ka ahayn cidna ku matalin shirkii dhuusamo reeb 3 ku soo idlaaday warmurtiyeedkii laga soo saarayna uu ahaa aragti ku kooban madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ilo wareedyo ayaa sheegaya inuu jiro dalab madaxweyne Farmaajo ka yimid oo ahaa inuu garowe ugu yimaado ama uu ugu tago madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse taa beddelkeeda ay u sheegeen in iyagu ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, isla markaasina shirka garowe uu yahay mid labadooda ku kooban. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa dalabkiisii laga diiday, laguna sheegay in Muqdisho ay imaan doonaan beesha caalamkana ay ka qayb noqon doonto shirkaasi. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland ayaa maalinta berri ah dib ugu laabanaya Kismaayo si ay ugu diyaar garoobaan safarka ay Muqdisho ku soo aadayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu ka dhici doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee xeendaabka amnigiisu ay sugayaan ciidamada AMISOM, isla markaasina halkaasi dowladda ama madaxweyne Farmaajo ay wax dhaqdhaqaaq ka samayn doonin, isla markaasina Axmed Madobe halkaasi lagu afduubi karin. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ku saabsan sidii mar kale ay isugu imaan lahaayeen shir ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaasina aragti midaysan uga gaari lahaayeen marxaladda dalka kala guurka ah iyo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi ayaa iminka madaxweyne Farmaajo uu aqbalay, isla markaasina garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu qabanayo maadaama amnigiisa ay si weyn u ilaaliyaan AMISOM iyo beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi ayaa lagu lafagurayaa doorasho loo wada dhan yahay. Markaan madaxweyne Farmaajo xaniinyaha ayaa lahayaa diidi maayo wixii halkaasi ka soo baxay, isla markaasina beesha caalamka ayaa korjoogta ka ah shirkaasi. Dhinaca kale, xog xasaasi ah sidee Ibraahim Maxamuud Maxamed Jamadiib u abaabulay weerarkii xabsiga dhexe, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya. Weerarkii gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho laga fuliyay 19 bishan Agoosta ayaa waxaa ka soo baxaya xog dheeri ah, sida uu baahiyay barnaamijka galka baarista idaacadda VOA-da. Baaritaan uu sameeyey galka baarista ayaa waxaa lagu ogaaday in Ibraahim Maxamuud Maxamed Jamadiib oo ahaa maxbuus ku xiran xabsiga dhexe uu qorsheynayay weerarkaasi oo ay ku naf waayeen 19 qof halka ay ku dhaawacmeen 7 kale. Ibraahim Jamadiib ayaa waxaa la soo xiray 7-dii bishii May 2018 isaga oo ugu dambeyntii lagu xukumay xabsi sanado badan ahi kadib markii lagu helay inuu qorsheeyay weerar ka dhacay xabsiga dhexe. Jamadiib ayaa muddo qorsheynaya weerarkii loo soo xiray isaga oo gacan ka helayay shaqsi gudaha xabsiga kaga dhex ganacsada, kaasi oo maxaabiista u keeni jiray hilibka iyo qudaarta halka laga isticmaalo, wuxuuna ku guuleystay 19 bishan Agoosta 2020 inuu weerarkii loo soo xiray sanado ka hor uu ka fuliyo gudaha xabsiga dhexe isaga oo gacan ka helayay maxaabiis kale oo argagixiso nimo loo soo xiray. Qorshaha weerarkaasi ayaa si dhab ahi u hirgelay 8-dii bishii inta la og yahay, iyada oo hub iyo bambaanooyin lagu dhex qariyay hilib iyo jawaano liin ahi gudaha loo geliyay xabsigaasi sidaasi uu ku helay hubkaasi. Sidoo kale, waxaa subaxnimadii hore ee 19 bishan
oo ahayd maalintii uu gelinkeeda dambe uu weerarkaasi fuliyey gudaha xabsiga lagu daabulay rasaas dheeri ah oo qayb ka ahayd qorshaha uu maleegayay gamcadiid. Si kastaba ha ahaatee, taasi ayaa waxa ay dhalisay dood badan, isla markaasina waxaa meesha caddaatay in halkaasi la caawin jiray dadka falkaasi geystay. Gamadiid ayaa sidoo kale in halkaasi uu weerarka tooska ahi ka fuliyo asiga iyo asxaabtiisa.